بسم الله الرحمن الرحيم. وحين مرني وحين يعيد سوق حصته هري دقناي مير برودكتيف اورجانيسكا حبناها ترك ايه رقا وحين كسر هذا التاسيسكا هاي التاسيسك واك دليه ما كان حيز شيب كود وحين رواه شيب ك وكوت واك ليليهين وحين شيب كتبته كحجة نت بضان وكيش بيكون يحشر لما يقعد رأي قانا اسكراتهم وحي صار على شقودة دلجو دي واتس فاكشن اوف تاسيس تاسيس كو برديوسيس جاميتيس او رمح لراحظة اسبام كي سو دايان they also produce the male sex hormone waxay kala soo daayaan hormoonada jinsiga ee ama labka ee magaca loo yaqaan testosterone ay soo daayaan maxa kale oo ka mid ah reproductive fi male organiska waxa ka mid ah accessory sex glands qanjidhada dhinaca taranka laga maarmaan ka waa this include waxa ka mid ah qanjidhadan waxa la yiraahdo barren seminal vesicle waa laba kiish inta badan oo beero laba fruit bay soo daayaan iyaguna prostate gland qanjidhada la yiraahdo ka mid ah كوبريس جلان قشل لها سونا كاميرا كونوا جلانس وقنشيرو إن شاء الله وحيابها قبطاني وحيابها سو دايان فونتريكا لوفا فاهيتونا صدق لما كنت كنت راح الله يقانا اكسسري سكسي جلانس ترانكا ايام كنت راح يانا لغم بارمي وهي وحميته كنت بساحي نقانسا بنيس وحميتها الرقويان the head of the penis وحميتها انت مدي حيدا هوري اسكول وحا الله يقانا جلانس بلا رهدا وهي مدى حينتها هوري عن اسكفر بي وحانا كنت هارن fall of skin مقار اما هرق لابلاون باكو تهارن kol magaciisa loo yaqaano bribius oo ama foreskin baa la yidhaahdaa waa inta badan qofka laga gooyo laga jareyno ku naqaano baragta ama booryada loo yaqaano ayaa ku taxaadan foreskin bribius ta yuris tara xidka la yidhaahdo xidka oo garan sana waa xidka kaayid soo martee basis turu wuxuu ka dhex gudbaa eti center xubinta la yidhaahdo beniska dhexdeedu maraa waa kan ee xubinta lagu leeyahay beniska waa kan ka sheen ugu qorantay xubintaas la oranaya xubintaas magaciisa loo oranayo beniska xubinta taranka raka tumada soo dhex marto waa maxay tumada soo dhex marto waxa la yidhaahdo yuris tara hayka timaada kaada hayso si toos ah uga timaada ka waxa ku qoran urinary bladder marka yuri saraha laba shay baa dhaxmara isim koodin ca kamina tubadan soo qaada soo tubadaasi iyo tano iyo kaada haysto kaada ka imanaso yuri saraha marka laba shay baa ino dhaxmara kaadida iyo isbam ka dhaxmara way seminal vesicle iska lagu sheegay ka ko sheegnay waa kuwan waa kan iyo kan waa labada vesicle wax soo daayaan fruit bay soo daayaan inta badan ay ku daraan isbam ka lagu daraa prostate gland qashir kala dhaahda wadiga arkay ka isku yaalo halkaas ka hooseeyna isagna waka halkaas ku yaalo isagna waka ku hareereysan inta badan areadaas wuxuu ka agsi ku kulmaan tuumbada ka soo baxday ka haysta iyo tuumbada ka timid tasiska ka kaalay tan xubinta hada u fiirsatay waxa inoo qoran ama tan dhinaca kala baa ku xaq qoran tasis ba ku qoran tasis waxa bad qoratay marka tan waa la mid uun maxaa sawgu dhaaran kiisha ku dhaaran dusha sare ka xiga waxa ku qoran scrotum waa kiishka inta badan ilaaliya tasiska hadaba halka waxa ku xishira tuumbooyin baad halka ku xishira tuumbooyin laalaan baa halka ka sare oo aga tuumbaas ugu dhigsan halka afin tuumbada magaceedu waxa la oranaya tuumbada waxa la oranaya epididymis baa la yiraahdaa epididymis epididymis ko halka isbamka lagu sameeyo laguna kaydiyo inta badan marka tuumbadaas waa tuumbada ka sareysa taskiisa ugu taala laakiin tuumba kala ku sii xidhan tuumbooyinka ama xididada tuumbadaas waa tuumbada isbamka qaada tan kalena waa la mid iyadana waa taa kan waa epididymis ki sare hay kan waa scrotumki tumbada ka soo qaata marka tasiska labada ka dhile laba tuma ka soo kala baxa laba tuma meelba ka soo kulmaano ee kala soo kuma yuri sara marka tubada magaciida maxaa la yiraahdaa iyo ma qorna waxa la isbam dakti isbam dakti wala waxa ku qoran tan isbam dakti waa tumbadi qaadaysay isbamka ayaa la yiraahdaa isbam dakti waxa ka timaada iyadoo halkeen tasiska ayadoo ka timaada kan iyadana waxa noqonaya yuri sarihi taasina waxa noqonaysa urinary bladder ka dhaysay ee tama kala isku daro waxa la yiraahdaa male reproductive organ xubnaha taranka ee raka dhinaca dumarka ee female reproductive organiska dhinaca dumarka waxa female reproductive system habdhiska taranka ee dumarku consist of wuxuu ka kooban yahay the following structure qaabilsimeed kan soo socda kow oo fariga iyagana ugu caansan kagu khatarsan oo fariga ovaries uga xasidiyasha this are two waa laba of a shape structure qaabilsimeed kan waa sida iyagana ukunta oo kale that lay waxay ku yeelan on either side labada dhinac of the pelvic cavity miska pelvic cavity godka miska hoose hareeriisa ayay ku yaalaan gudaha ku jiraan miskaha gudihiisa oo ay raacsiina kasi ku yaalaan tayara taashirtu waxay ku dhagsan yihiin taras ilma galeenka ay ku dhagsan yihiin oo haystaan bay waxa ku haya min beriin xoob yar baa ku haya ilma galeenka oo firigu dhinacna ilma galeenka ku xidhan dhinacna tuumbu ka xidhan falaada fallopian tube de produce waxay soo saaraan oo firigu female gamete unuga taranka ee dhadiga la yiraahdo egg waxa la macna oofe oofay egg waa sukumid waxa soo daaya oo fariga aan female sex hormone iyo hormoonada dhadig jinsiga dhadig hormoonadu way soo daayaan hormoonada dumarka ay soo daayaan oo firigooda wax loo yaqaan estrogen iyo progesterone waxa la yiraahdo estrogen
iyo progesterone baa la yidhaahdaa, waa labada hormoon, halkana ka hor hal hormoon bayna ka ahayd, iyagana waa laba. Tuumbada kalabaad ee ku xiga kaasi kow buu ahaa, kalabaad waxaa loo yaqaanaa fallopian tube, orama waxaa loo yaqaanaa oviducti. This baa lagu dhahay yar, halkan waa tuumbadane. The egg baa lagu dhahay ugxanta, passes down ayaa hoos soo mara, hoos bay u soo daadegaan. After being released, ka bacdi marka la soo daayo, farmaka laga soo daynaya the ofriga, ofriga marka laga soo daayo egga, egga marka ofriga laga soo daayo waxa soo qaada fallopian tube ka soo qaadaan. And also sidoo kale tagis bilis waxaaba tuubada ka dhacda la yidhaha fallopian tube, waxa ka dhacda fertilization, bacrimita bini aadamka, xasuusta bacrimita bini aadamku, bacrimaha dadku qeexi doona waa marka egga iyo ismanku kulmaane, meesha ku kulmaan waxa loo yaqaana fallopian he tube la yidhaahdaa. Uteruska waa ilma galeenkii, waxa la macnaa worm. This is a thick walled muscular organ, waa xubin wada murqiya ah, waa xubin gidaarida wada murqi yahay, in which kaasoo development of the fetus, kobaca ilmaha yari tagis bilis uu ka dhaco. The uterus ilma galeenku communicate with, wuxuu ku xidhan yahay outside, dabadu u furan yahay turu, wuxuu ku xidhan yahay magaca muscular canal, tuumbo murqiya ah, kool magaceeda loo yaqaano baris canal. Marka baris canal ku halka ilmuhu kasoo dhasho iyo waxa isku xidhan uterus kaas ku xidhan, between the uterus inta u dhaxaysa ilma galeenka aan baris canal iyo wadada ilmuhu ka dhasho is a muscular ring, waxa ah murqiyo wareegsan, kool magaciisa loo yaqaano cervix baa la yidhahdaa. Cervix waa murqiyo wareegsan weeye. The external opening of the baris canal, halka u dambaysa ilmuhu ka dhalanayo, tuumbada ilmuhu ka dhalanayo halkeed ugu dambaysa, iskood waxaa loo yaqaanaa falfa ama fulfa la dhahdaa. Waa kan sawirka daba taranka dhinaca bini aadamka, dhinaca femaleku aan ka bilaabo halka, oo ofriga waa kaa soo maaragtid, kii kalena waa kan. Xuubka har baa daba ku hayay ilma galeenka waa kan. Kan waxaa ku qoran makaaka uterine cavity, halkaas waa halka ilmuhu ku korayiin. Halkan waxaa ku qoran uterine wall, waa gidaaradiisii, saddex gidaar buu ka samaysay, iyo fatoriga dhiga doontaan insha allah gidaaradiisu murqiyo leeyihiin, waa kuwa gidaaradiisii. Kan waa ofrigi kaasinahe, waa ofrigi tuumba ka bilaama saatama ku xidhan mid arkasan, tuumbada sata kaasoo marasa ka imanasa ilma galeenka, tan way ku xidhan tahay isku mid. Tuumbada maxaa idinku qoran fallopian tube, tuumbada insha allah waxaa ka dhaca fertilization, bacriminta ayaa ka dhacda, bacriminta ka dhacda. Tuumbada dheeriyada waxaa la oranaya baris canal weeyaan, waa halka ilmuhu ka dhalanayay, halka ilmuhu ka dhalanayay ugu dambaysa, waxaan idhahay full fallopian, waxa kaagu dambaysa ee gabagaba dabada u xigta, halka u dhaxaysa daba baris canal, halka ilmuhu ka dhasho iyo iyo train cafeteria iyo halka ilmuhu ku korayo, halka u dhaxaysa muruq yar baa ku yaala. Muruqa magaciisa waxaa loo yaqaana cervix baa la yidhahdaa. Cervix waa muruq yar marna kala baxa oo ilmaha yar baa tabada madaxa soo saara marku ilmaha yar u dhalanayo. Fertilization baa arrimita, fertilization baa arrimita is tabarasis, waa habka in which habka soo male gamete unugada lab aan female gamete iyo kuwa dhadegay koobena isugu darsamaan. The cell unuga which is formed ka samaysma by this fusion, marka labada unug isku tarsamaan, iskool waxaa loo yaqaa magaciisa zygote. Marka isku tarsamaan male gametka iyo female gametka, kana waa spermki, kana waa eggi, maxaa soo baxa zygote baa soo baxa. In human fertilization bacrimita bini aadamku oo kaarisin, waxay ka dhacdaa fallopian tubeka, fallopian he tubeka kaasi ka dhacdaa, fallopian tubeka kaasi ka dhacdaa bacrimita bini aadamka weeyaan ama naasleydaba. Oo female reproductive tract waxayna kamid tahay halkaas, waxay kamid tahay dhuumaha taranka ee dhadiga kamid tahay. The sperm baa lagu sperm iska swim way dabaasha through the cervix ka dhaafaan, cervix ku amur qeyra cervical ka ahaa, intu waxay galaan halka uterus ka galaan. They pass through the uterus, uterus kana way sii dhaafaan, aan inter waxay galaan oviduct, tuubada la yiraahdo fallopian tube ka iyo oviduct baa sumacna, halkaas ay galaan. The release of ovum kila soo daayna is thought to survive, wuxuu ku noolaan karaa for about 24 saacadood buu ku noolaan karaa tuubada. Marka soo daayo egga kan egga soo daayo, halkan wuxuu ku noolaan karaa 24 saacadood, waxaa la yidhaahdaa saddex cisho aad u meelaha akhraatako kar badanasa, saddex cisho meelahaas ku noolaan karaa. There are two types of fertilization, bacrimintu waxaa loo qaybinayaa laba qaybood, external fertilization bacrimin dabadeed iyo internal fertilization iyo bacrimin he gudeed. Bacriminta dabadu tagis bas waxay ka dhacdaa outside the female body, jirka dabadiisi ka dhacdaaba, dibadda jirka ayay ka dhacdaa outside, fish kalunka isticmaala iyo amphibianiska. Amphibianiska waxaa ka mid ahaa rahi, ispamka iyo waxaa la sii deynayaa egiyo biyaha dhexdooda ku kulmaan ba iyagu kama dhacda gudaha. Internal fertilization bacriminta guduhu tagis bas waxay ka dhacdaa inside the female body, jirka gudihiisa ka dhacdaa. Waxaa ka mid a maamuliska naasliidaba ka mid a. Sawirkan u fiirso, ofamka waa kan, egi waa kan, ispamkiina waa kan, waa kuwa isku soo tarsamaya, soo dhawaanaya, waa isku tarsamaya. Marka isku tarsama waxaa loo bixiyey foamin saygood baa samaysmay, waa kaa taran sii sameeyey, marka labuu sii kala baxaya afar sideed ay 16 marka dawa kaa ilmihii noqda, saasuu ku koray, marka hore saas isku soo tarsamee. Haga sabidi tona insha Allah.